ita dhowrana dhowrana dastuurka qaranka dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala iyo shuruucda kale ee dalka u yaala wabillahi tawfiq wabillahi tawfiq ilaahay inaan lagu asturo 290 xildhibaan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu dhaariyay halkan oo ateendada Afisiyooni ee magaalada Muqdisho waxa ka soo qayb galay dhaarinta mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo xubno ka socday midowga musharaxiinta dalka ugu horeyntii munaasabadda waxa ka hadlay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Muuse Gelle waxaan leeyahay maanta dalku wuxuu leeyahay dowla shacab iyo aqal sare oo aan isleenahay waxyaabaha dalka ku soo wajahan ay wuxuu ka qaban karaan ama dalku horay uu dhaqaaqi karaa insha allah waxaan rajaynaynaa inaan barwaaqo iyo dhul dalku ku soo insha allah dhinaca kale labada guddoon ee ugu da'da weyn labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo iyaguna madasha ka hadlay si ku meel gaar ahna u sii hayn doona xilkaasi ayaa sheegay in maalmimada sabtida ah la isugu imaan doono labada xarumood ay ku shiraan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si halkaasi looga sii ambaqaado howlaha la xiriira shaqada labada baarlamaan gaarka ah aqal sare aan la ii doortay inaan ilaansho in hadii rabbi idmo sabtida aqalka xubnaha aqalka sare ay isugu imaan doonaan xaruntoodii 9ka subaxnimo iyadoo waqtiga la dhowrahayo qof maqnaan karaana iyo qof fasax qaadan karaana Xuseen Jirinin maadaama shaqo badan ayna sugayso wax badanna layna ka sugahayo waxay ku tusaysaa reer mudug inay odayaashooda tixgelin weyn u hayaan waxaan mahad gaara iska leh ra'iisul wasaaraha guddiga doorashooyinka oo u soo dhowr adeegay hawshan culus oo meelaha kala duwan laga doonay waxaan kaloo codsi u dirayaa meelaha ay ku dhiman tahay kuraas aan weli la dooran inay soo dedejiyaan iyadoo la wada og yahay fikradda adduunku naga haysto in waqtigii dheeraaday oo digniinna la siiyey oo lacagaha go'ahaya iyo banuugta xirmaysa oo la og yahay intana la kugu wada cadaadiskaas waxaan farayaa xildhibaanada walaha shacabka ilaa laga doorto guddoomiyaha rasmiga ah iyo ku-xigeenadiisa inaan qofna maqnaan karin fasaxna uusan jirin ee meesha lagu sameeyo maalinta sabtida ah 9ka subaxnimo iyo biil hargeysa insha allah idinkoo ku mahadsan meesha kulul iyo sida nala kugu dulqaatay iyo sida waqtigii la sheegay looga gaarsiiyey waa mahad gaaran u celinaynaa dadka fuliyey go'aankii la gaaray dhinaca kale xogayaha golaha shacabka ayaa shaaciyey tirada xildhibaanada lagu dhaariyay halkan oo ateendada Afisiyooni waxaa noo qabsoomay maanta tirada guud ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee xubnahooda la siiyey shahaadada guddiga fiid ay nagu soo wareejisay waxay ahayd 293 tirada aanu dhaarinay oo maanta dhaartay waxay ahaayeen 290 oo isugu jira labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya tirada waxaa ka maqan 3 iyagana aanu gadaal ka dhaarin doono intaa ka dhiman ee baarlamaanka ka dhiman waa ku soo celinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa xubin xubnaha baarlamaanka matalaana waa qayb ka mid ah xubnaha sidii uu prime ministerku halkan ka sheegay guddoomiyaha guddiguna uu sheegay
waxa weeye waa jib weyn oo saaran baarlamaanka iyo intii gacanta ku haysayba soo dhamaystirida xubnaha dhiman ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa igu horeeyaan magaalada Garbahaar ee gobolka Gedo oo 16 xildhibaan ay ku dhiman yihiin iyo 23 xildhibaan oo su'aalo ay ka jireen iyagana waxna jeeninaa maalmaha soo socda inay dhammaadaan. Waa idinka mahadcelinayaa intaasun baan idinla wadaagayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble oo munaasabadda soo gabagabeeyey ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee soo mareen doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana sheegay in xukuumaddu ay ku hoolan tahay sidii loo dhammaystiri lahaa xildhibaanada ka dhiman golaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Weyn iyo ah inaan maanta idinkala soo qaybgalo munaasabaddan taariikhiga ah ee dhaarinta xubnaha baarlamaankii 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labada aqal kadib doorasho in muddo ah soo jiitamaysay ayna ku wareegsanaayeen runtii caqabado fara badan oo aad la socotaan. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad ka warhaysaan, waxaan xilkan ra-iisul wasaarenimo ee dalka qabtay xilli hay-adaha dastuuriga ee dalka ay ka harsanaayeen wax ka yar 5 bilood, ayna jirtay hubanti la'aan iyo kala aragti duwanaansho aad u weyn oo la xiriirta hannaanka doorashada iyo sidii ay u hirgeli lahayd. Mas-uuliyadda ugu weyn ee xukuumadda waxay ahayd hirgelintii doorashada, aad saad ogtihiin, aan juhdi badan la soo gelin sidii ay u qabsoomi lahayd. Intaas waxaa noo dheeraa waajibaadka kale ee saarnaa xukuumadda ee ahaa socodsiinta howlaha hortabinta u leh qaranka, sida xoojinta amniga, la dagaalanka argagixisada, horumarinta dhaqaalaha, la tacaalidda xaaladaha bini'aadanimada ee dalka ka jirtay welina ka jira, hagaajinta xiriirka dibadda ee dalka, iyo arrimo kale oo muhiim ah. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.